السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبada ku xiran kanaalkeena YouTube ee Nasir Graphics markale iyo isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Muuqaalkeenan ama casharkeenan maanta waxaynu ku baranaynaa sida loo sameeyo CV professional ah. Waana qaybtiisii labaad ama part 2. Haddii aad doonaysid in casharkan aad si fiican u fahamtid, waa in qaybtani qaybtii ka horeysay ee part 1 ka aad soo daawataa. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay kanaalkana, waxaan ku leenahay soo dhawow. si aad uga mid noqotid saaxiibadeena ku xiran kanaalka, fadlan taawo calaamadda guduudka ee subscribe button-ka. sidoo kalena gambaleelka furo si muuqaal waliba aynu soo gelino oo kugu soo dhaco. saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya haddii aad ka hesheen, haddii aanad ka helin dislike gareeya. labadaasiba goormaad ogaan kartaa waa in horta muuqaalka aad dhamaysataa. fadlan muuqaalka dhamayso. I wish waan hubaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan. waa tahay markanina aynu u guda galno casharkeena. waa tahay saaxiibayaal, muuqaalkii ka horeeyay ee part 1 ka waxa uu inoo marayay casharkeena halkan. dabcan waxaan soo abuuranay background-iga, colorkaasna waan u soo dooranay oo colorkii CV-ga aan sameyn rabno colorkiisa ayaynu soo qaadanay. kalaladana dhan waan soo saxanay iyo wixii shapes ah iyo sawirka. dabcan waa kana halkan ayuu inoo marayay marka. qaybtan layerska haddaad imaadid marka waxaan rabaa inaan ku tuso. kani waxa weeyaan haddaan ishan xiro waa sawirka, kanina waxa weeyaan waa rectangle oo markaasi white ah. rectangle-ka white-ka waaye. marka labadaasi waxaan ka dhigaynaa group. si aan uga dhigno marka midka kore ayaan click siinaynaa, kan ku xigana anigoo control-ka haya ayaa sigana click siinayaa. labadaas markay sidaas igu dooran yihiin, waxaan tagayaa halkan ayaan ku dhufanayaa. sidaas ayay waxay ku noqdeen group 1. group 1 marka magacaan u baxsanayaa. waxaan leeyahay meeshan group 1 ay ku qoran tahay ayaan dusheeda laba mar click ku siinayaa. markuu sidaas ii noqdo marka halkaas waxaan ku qoranayaa magac, waxaan u baxsanayaa sawir ayaan u baxsanayaa. kadibna waxaan leeyahay enter. halkan haddaan imaado marka waxa ii yaala waa rectangle, waa laba rectangle ah. labadan rectangle weeye. marka halkan fiiri, rectangle-ka haddaan dhaqaajiyo saa uma jeedaan, control Z aan iska yiraahdo iyo midkan. marka labadaas shape iyagana waxaan u sameyn doonaa group. sida midka hore aan sameeyay oo kale, waxaan midka hore ayaan dalbanayaa click ku siinayaa. midka labaadna waxa aniga control-ka haya ayaan asagana korkiisa click ku siinayaa. marka labadaas markay sidaa igu dalban yihiin, waxaan imaanayaa qaybtan hoose oo group-ka ah ayaan ku dhufanayaa. group ayaa saas igu samaysmaya. group-kaas asagana dushiisa meesha group 1 ay ku qoran tahay ayaan laba mar click ku siinayaa. kadibna waxaan u baxsanayaa shapes. waa wixii shape ah halkan geli. hadhowda wixii shape ah marka group-kan ayaan kusoo xareysan doonaa. enter ayaan siinaya. halkan marka kani waxa weeyaan waa background-igi waa isagana quful ayaan ku xirtay. waa tahay hadda haddaan ku soo fiiri group-kan sawir ay ku qoran tahay waa group. haddaan isha xiro waxaa xirmaya sawirkii iyo layerkii cadaanka ahaa way isla wada xirmayaan. waa kaasa. haddaan group-kan kale xiro shapeska ku qoran tahay isagana isha aan ka xiro, waxaa meesha ka baxaya wixii shapes ahaa labadii shape ii samaysnaa. aan wada furo. waa tahay marka aan group oo sawir aan samaystay iyo group oo maxaan ku yiraahdaa shapes aan samaystay, wixii markay saa isku toosayin kadib halkan ayaan imaan doonaa. text horizontal type tool-ka ayaan ku dhufanayaa. kadib meesha kore ayaan tagayaa. kadib waxaan qorayaa Stephen Khan ayaa halka ku qorayaa. farta aan isticmaalayo halka fiiri waa calibri bold. dabcan cabirka adiga aad doonto ayaa isticmaali kareysaa. marka halkaas tigta saxda ayaan click ku siinaa. kadib move tool-ka ayaan click ku siinayaa si aan u soo yaro drag gareysto halkan aan u keensado. marka halkaa keensado kadib waxaan rabaa qaybtan Stephen ah in midabkeeda aan ka dhigo sidan oo kale. si aan uga dhigo marka waa in kani midabkani aan ogaadaa code numberkiisa. si aan u soo ogaado marka waxaan tagayaa marka sidaan ugu dalban yahay oo aan Stephen hadda namekan Stephen Khan oo sidaan aan click ugu siiyo isaan ugu dooran yahay. yani dabcan waxaan imaanayaa qaybta layerska. waa kana halkaasi text t-da ayaan dhexdeeda laba mar click ku siinayaa. marka qaybtan hore ayaan rabaa marka dhexda ayaan click ku siinaa. qaybtaas ayaa sidaas yani u darag gareynaya, yani aan u highlight gareynaya iraahdo.
kadib halkaas ayaan furayaa midabka aan rabo waa kaasa. kadibna waxaan imaanayaa sanduuqan yar waa code numberka midabkan ayaan soo koobi karaynaya. waxaan leeyahay control C kadibna okay aan leeyahay. kadib waxaan kusoo noqon doonaa midkeeni hadda isagana waxaan leenahay meeshaasi dhexda ah layerska ayaan imaanaya. meeshan dhexda ayaan laba mar klik ku siinayaa si uu dhammaantiis igu halad gareysmo. kadibna qaybta hore ayaan rabaa ayaan leeyahay inaan midab ka bedelo. qaybtaas ayaan halad gareynayaa si gaar ah. kadib halkaas ayaan furayaa. kadib sanduuqaasi yar ayaan isagana ku baasti gareynayaa midabkii hadda aan soo koobi gareeyay codekiisa. control V ayaan ku dul leeyahay kadibna okay baan leeyahay. dabcan sidaasi ayaad maxaan ku yiraahdaa aad midabka code numberkiisa ama meel haddii aad midabkeeda rabtid inaad meel kale usoo urartid ama usoo koobiyeysid sidaas ayaad usoo koobi gareynaysaa. waa tahay Stephen Khan markuu sidaas ku yahay isla isaga ayaad koobi gareynaysaa. waxaad leedahay control J kadibna waad kasoo dhex bixinaysaa midka kale oo koobiga ah. kadibna meeshaan ayaad imaanaysaa layerska dhexdan ayaad laba mar klik ku siinaysaa si aad u halad gareysid isagoo idil. kadib waxaad leedahay web designer. waxaad leedahay web developer and graphic designer. web developer and graphic designer. waayahay kadib waxaad leedahay control A kadib meeshan ayaad imaanaysaa waa soo yareynaysaa yacni cabirka farta meeshan ayaa laga yareeyaa. kadib sidaa ayaa u jiidaysaa. okay dabcan wuu soo yaraaday. dabcan waxay sii yareynaysaa markaad meelaha geysid midabkana waxaad ka dhigaysaa qaybtan white ayaad ka dhigaysaa. kadibna okay baad leedahay. halkan ayaad furaysaa qaybtan waxa weeye farta ayaa la kala bixiyaa. soo marka waxaan ka dhigtaa 100 camal ka dhig. okay 120 camal iga dhig. okay kadib waxaad leedahay halkaas ayaad isaga dhufanaysaa. kadibna tigtan ayaad saxda ayaad saaraysaa. waa tahay aan ku soo dhaweeyo zoom aan soo iraahdo kadibna aan soo dhaweeyo. kadib halkaa ayaad dhiganaysaa. halkaas ayaad dhiganaysaa. aan mar kale ku laabto 150 meelahaas aan ka dhiga ama 170 camal aan ka dhiga. wow masha Allah waa inta sidaan rabay. kadibna halkaa ayaad ku dhaafaysaa. sideetan haddaan ka dhigno ama 190 ama 200 haddaan ka dhigi kabar okay 200 igu dhaaf. okay soo marka halkaasi hoose ayaad dhigaysaa. waxaa weeyaan Stephen Khan waa web developer and graphic designer wey title-kiisa. aan ku laabto marka kani waa kaasa web developer and graphic designer. halkaasi marka waxaad dhigaysaa about yaroo adiga kugu saabsan. aniga had kana iska soo koobi kareysanayaa. kan ayaan iska soo koobi kareysanayaa. dabcan wuu ii xiran yahay waan iska soo fura. kan ayaan soo koobi kareysan doonaa. waxaan leeyahay control C kan ayaan soo koobi kareysanayaa. halkan ayaan keensanayaa. okay aniga hadda kaas ayaan iska soo koobi kareystay. waa tahay adiga marka wax yar oo about adigu kugu saabsan ayaad halkaas soo dhiganaysaa. Stephen Khan title-kiisu waad ujeedaa waa web developer and graphic designer. soo marka halkaas ayaa waxaan gelin doonaa shape yar oo qurux badan ayaan gelinaynaa.
dabcan work skills ayaad qoraysaa. Shape-kii hadda aan halkan ayaad shape kasoo dalbanaysaa, waa rectangle tool ayaad hoos dhigaysaa. soo marka waa in aad internet haysataa. hadda aniga halkan waxaan keensaday icon-kan si aad adigana aad u keensatid. waxaad sameynaysaa internetka googlaha ayaad galaysaa, waxaad leedahay work skills icon ayaad leedahay. any icon aad markaasi adiga ku qanacdid ayaad hadhow soo qaadanaysaa. icona fara badan ayuu ku keenayaa. waa fahamtay soo mahan. halkan waa languages icon, sidaas oo kale contact icon, work experience icon, personal achievement icon, all education icon. so iconada oo idil sidaas ayaad ula soo degaysaa. reference icon. waa fahamtay soo mahan. aniga hadda marka waxaan rabaa in aan kuwaan oo keliya soo koobi karaysto, ayaan rabaa. so marka adiga hadhowda adiga ayaa marka fahmi doona. waa tahay khiyaaray waa ujeedaan. dabcan aniga hadda waan soo koobi karaystay oo keliya. adiga hadhow sidaas ayaad sameynaysaa. dabcan work skillskan ayaad qoraysaa sidaan hadda kuu sheegayba. iconskanna mid walba waxaad kusoo deji doontaa work skills icon, languages icon, contacts icon. yacni magaca markaa halkan ku qoran ayaad markaad yani googlaha kasoo dejinaysa waxaad leedahay contact icon baad leedahay, kadibna iconna ayuu ku siin doonaa. sidaas ayaadna kula soo degaysaa. marka tusaale ahaan haddaan rabo iconskan sideen ugala soo degaa googlaha sideen ugala soo degaa ayaan isagana tusaale yarkaas siin doonaa. okay, tusaale ahaan hadda waxaa rabtaa inaad lasoo degtid language iconkan languageska. hadhow dambe marka stepska waxaad maraysaa wayga aan anigu maray ayaad maraysaa. dabcan way iska fududahay. googlaha ayaad imaanaysaa, waxaad ku qoraysaa language icon waa kaasaa. kadib iconadaas ayuu ku keenayaa. adigu marka midka aad adigu ka heshid ayaad soo qaadanaysaa. for example haddii aan hadda kan soo qaadano, midkan haddaan iskaga soo qaadano, haddaan midkaa iska soo qaadano dishiisa baad klik ku leedahay, kadib copy image baad leedahay, kadib photoshopkaaga ayaad imaanaysaa. halkan aad ku baasti garanaysaa oo control v aad ku dul leedahay. dabcan sidan weeye. okay, waxaad sameynaysaa marka halkan ayaad imaanaysaa, waxaad leedahay magic eraser toolkan aad isticmaalaysaa. waxay la socdaa soo maan. isaga ayaad isticmaalaysaa, waxaad leedahay isaga ku dhufanaysaa. kadib haddii uu sidan kaa noqdo, hadda fiiri calaamadan oo pluska camal hadduu kaa noqdo, waxaa kuu daaran keyboardka caps looga taabo keyboardska dami. okay, hadda wuxuu noqday sida buskud yar camal oo burus yar. okay, halkaaba meesha cadaanka baad klik ku siinaysaa si background uu kaaga jiro. halkan haddana ayaad klik ku siinaysaa. okay, sideen ku keenay marka calaamadan koobinta ee jaalaha. okay, halkan ayaad galaysaa rectangle-ka waa ellipse tool weeye. toolkan ayaad hadhowdina halkaa kusoo jiidaysaa adigoo shiftiga haya, sidaa ayaa u jiidaysaa. okay, waxaa laga yaabaa photoshopkaaga in uusan sanduuqa yar kuusoo boodin. kelig baad iska siinaysaa. hadduu kuusoo boodana qaybtan kore ayaad imaanaysaa. ellipse toolka yani ku dooran halkaa kore stroke waad iska xiraysaa. halkaa kale ayaad furaysaa, waxaad soo dalbanaysaa midabkan, sidaas aad ku keenaysaa. okay, kana marka midabkiisa waxa weeyaan waa madow. sidee isagana midabkiisa u bedelaysaa? isaga markuu saan kuugu dalban yahay, halkan layeriska aad imaanaysaa waa isagii. waa kaasaa isha xir isha fur waa isagii. so isaga ayaa dushiisa marka halkaas laba mar keli ku siinaysaa. okay, qaybtan baad imaanaysaa color overlay ayaad dusheeda keli ku siinaysaa. okay, waad furaysaa haddana mar kale.
gudaha ay soo galaysaa qaybtan waad ku dhufanaysaa. Okay, marka halkaa maraysid halkan midabkan ayaa soo dalbanaysaa dabcan waad ujeedaa. kadib waxaa leedahay okay, kadibna okay, kadib move toolka ayaa ku dalban, waad dul keenaysaa. haddii uu kaa hoos maro marka uu shapekan kale ee jaalaha uu soo korayo waxaad yeelaysaa dabcan waa midkane waxaad leedahay kan ka dul mari, sidaas ayaad u jiidaysaa oo kasoo dul maraya dabcan soo ma jeedid. isagana waad yareynaysaa oo waxaad qabanaysaa shifti adigoo hayo waa soo yareynaysaa, sidaas ayaad usoo yareynaysaa, dhexda ayaad ku eedinaysaa, kadibna enter ayaad taabanaysaa. waa kaasaa waa language, maxaan ku yidhi language iconka. any icon oo kale haddaad u baahan tahayna sidaas oo kale ayaad sameynaysaa. marka aniga hadda waxaan rabaa in aan wax waliba oo dhan aan midkan ka soo qaato, wax waliba oo dhan aan midkan ka soo qaato. waa hagaag, waayahay, waa ila fahantaan umaleyna. waa tahay asxaabta ku xiran kanalka Nasiir Graphics, muuqaalkii aynu ugu talgalnay barashada sida loo sameeyo CV professional ah intaasi ayuu inoogu dhan yahay. dabcan wixii aad fahmi weysana qaybta hoose ee commentiga iigu reeb. wixii su'aalo aad qabtana dabcan waxaad iga soo weydiin kartaa qaybta WhatsApp groupkeena iyo Telegram groupkeena. gaar ahaan waxaad igu soo geli kartaa luuqa oo waxaad igala soo hadli kartaa WhatsAppka. khayr iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa, horumar ballaaran ayaan idin rajeynayaa meel walba aad joogtaan. waxaan idin leeyahay make more practice, sameey practical badan, sameey you can do, waad sameyn kartaa really. waa iska fududahay graphic designka maadadan la yiraa only waxay u baahan tahay inuu qofkas la yimaado practical xoogan inuu la yimaado. soo marka waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت انو muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono.